بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد انا ومغعيب ياي لغيه كحي حريم دادي غنايت هي سيده تنكر عيدنك قرنك اي سومالي لين نعه بيرتا عمود ان كلها هي الك جامعه عمود قلبيت كده ايش عبشا قلبيت كده ايا بير ابو يا باور لايغو دعيا جامعه دايغو دعيس سليمان أحمد بوريدني كان ليرا با يقول دعايا جامعة الشقة كمالها ميشاس دو حايش عوش ليرا هاي قلبي فوق صوت اللابتن جامعة دون باري با يقول نقطة باور با ليقول دعايا جامعة دي با آلت دي ليقول دعايا لغا ديكاي او ليقول دعايا ملكية دي دي شرعية دي دي نقوى كوا ويدا ميستريني حكومة دا وحا نقو باقايا وسير كارمها جوده ماذا حوينه هذا النبي الجليد وحنو باقيا يا وحي حولها يا قصيان بوحنو باقيا ان ارين تاسي دغدغ وسفر الجليد والظلم جاء اي حدي انغو ان غدرن هنا اي قفتان حدي لي غدرن يو لي دعيان اي قفتان اي دونيا انكو اه ودياشا ka hadlaya beerta laga dhacay miskiinka nageeyay ka haya xareed oo luqa isha cabasha la yiraahdo ka xigta galbeed oo jaamacadda shaqo ku lahayd waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo gudida nabadgelyada in miskiinka askariga sideetan jirka ah ee hanti ninka professorka jaamacadda haysta Cabdi uu u sheeganayo awood in wax looga qabto haddaan nahay odayaasha beesha xeeb jira haddii si degdeg wax looga qaban waayo arrinka deferaal iskuula tagay nabadgelyada askarka faray ka baxaysa farahay ka baxaysa hoos loo eego sharciyagu dhameystiran yahay beerta aan ka nahayn hal qabsado waxaan leenahay beerta dawladda iyo dadweynaha wixii dhulka jooga ee nabadgelyada wadanka eegaya sidaas si xaq ma aha waa xaq darro waa awood sheegasho waa hanti ku dhac halaga qabsadaan leey hal qabtan leen oo hoos loo eego loo foorso waxaan halkan ka sheegaynaa oo ka cadeynaynaa beerta uu leeyahay nageeyay ka haya xareed oo aan jaamacadda u dhaweyn in ay qolahuun magaca maxay ahayd jaamacadda oo ku qaraabsanaysa ay tiraahdo waxa loo sameynaya jaamacadda Haydaan kadibna hantida ninka ay ku darto haydaankii jaamacadda dokumentiyadeedii iyo waraaqahedii iyo wixeedii faylasheedii waa kuwa weecadihiin waa wax dhammaystiran waa wax loog yahay markhaatiyadii waxay cadeeyeen cabmudeediina iyo halka u lahaa nageeyay ka haya xareed waa odayga 80 jirka waa odayga askariga qaranka Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa gudida nabadgelyada ee gobolka waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha dhammaan waxa weeyaan cadaaladda loo fiirsado ha la eego waxa weeyaan qofku hadii sharcina qancin waayo shaarweyni baa lagaaga qaadanayaana la yiraa ma soconayso waxa weeyaan cadaaladdu ha shaqeyso madaxweynaadu Ilaahay ku weydiinayaa adiga ayaa ka mas'uul wadanka adiga ayaana u sareeya Ilaahayna uu kaala xisaabtamayaa kii shaarka weyn lahaa haduu kii daciifka ahaa ku dhaco oo dan qaran baa sameynayaa kaga qaata wixii ma soconayso waxa weeye madaxweynaha loo fiirsado cadaaladda hal leego
dokumentiyadaas way dhan yihiin sharciyadaas idin ma jiraan hadii la leeyahay dawladdu ma jirso weeyaan waxa laga qabto si degdegan ah looga qabto hadii laga qaban waayo way cadaaladdu shaqay weeydo shaarna la isku sheegto deesha shanta la isku tagay ceeb ba qiiman meesha waxa weeyaan nabadgelyadu ha shaqayso ha shaqeeyo maaragta cadaaladdu ha shaqayso madaxweynaha arrimaha wax ka qabo haduuna ilaahay qiyaama kala xisaabtamayo anigu ah dhabar cabdillaahi abu muuse waxaan ka hadlayaa beerta nageeye kaahiye xareed oo ah beer qarana raagtay oo gabowday tan somalilan iyo tiisiyaad barraba awlahaa uu gacanta ku hayay isagoo askariya oo mawaadila oo intaa iyo intaa qaranka u soo halgamayay sideetan jirra ku jooga jaamicadda camuud uma dhowo beertu galbeed bay ka xigtaa beerta isha cobashay galbeed ka soo xigtaa weliba sidaa doox baa u dhexeeya daadku maro waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha intaba waxaan ku codsanaynaa dhibta meeshaa ka taaganitu shan jeer maraysa weeye tu raagtay weeye intaa calanka soomaalilan dhashay unbayna dhibtaasi bilaabantay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku codsanaynaa beertaasi ninkii xaq u lahaa in dowladdu ay aragto ninka dulmiga wadana ay dowladdu aragto sidaa darteed annagu gurmad baan ka nahay dhib dhacda haddii aan duqeyda nahay dhib dhacda gurmad baan ka nahay sidaa waxaan annagu warkaa gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha sidaas iyo nabadgelyo magacaygu waa siyaad muuminka ahiye odaygan waa aabbahay waa dadka beertalaan nahay waa siday odayada ama beesha ama duqeyda ama garaadku ay sheegeen ayaan caddaynayaa anigoo aqoonyahana waxaan baaq u dirayaa ballaadhan guddoomiyaha gobolka ka degmada ka arrimaha gudaha madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka inay arrinkaa si degdega oo cadaalada oo xaqa hay u soo gaadhaan oo haddii aan baadul nahayna naga qabtaan haddii lala dulmayana ay naga qabtaan cabashadayadani way soo noqotay maanta uun maaha way soo noqotay dhowr jeer waxaan leeyahay xanuun hadduu tegi waayo naftu doonayaa baan u malaynayaa soomaalidu waxay ku maahmaahdaa xanuun hadduu tegi waayo waxuu rabaa waa nafta wixii ka dambeeya waa mawduun baan u malaynayaa waxaan leeyahay oon si kulul baa qeyga ugu jeedinayaa oo cabasho leh oo nasteexa inay ninkaana soo kala gaadhaan iyo cidda shamiiskan jaamacadda ku qarabaysanayay mataqanaay handoodka ama marakanicay ku gabadan ka dhigtay inay dowladduna soo kala gaadho guddoomiyaha degmada guddoomiyaha gobolka wasiirka arrimaha gudaha taliyaha nabadgelyada madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha iyo wixii kale ee caqliga u saaxiiba sharcigii beertu wakaa gacantaan ku hayaa hadday wasaarad beereed tahay iyo hadday mataqaana ay laamaha quseeya tahay gacantaydu ku jiraa waan tusnay cid waliba cadaaladda haddii loo sinaan waayo dee waa khalad baa meeshaa ka iman madaxweynuhuna waa ka yidhi sharcigu ha sarreeyo tii baan madaxweynaha maanta ka codsanaynaa codsigayaga maanta anigoo ah xuseen maxamed nuur aan ah odiga nageeye waadir ii yahay wuxuu shirkiga jiray id maanta daaran yahay oo aan ka hadlaynaa mulkiyad ilaahay siiyey odiga ayay nimani doonayaan inay ku dhacaan oy ku maxaabsadaan ilaahdaan jaamacaddan haydaan u samaynaynaa madaxweyne mas-uuliyiinta gobolka awdal mas-uuliyiinta madaxweynuhu ka kow yahay waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyadda adaa u shaqeeya madaxweyne mas-uuliyadda wax ka qabo haddaan madaxweyne mas-uuliyadda sharcigu ha shaqeeyo waataan kugu dooranay kugu codaynay madaxweyne waxaan leenahay odigaa nageeye waa odii askariya waa odii qaranka uu shaqeeya waa odii lixdankiiba la siiyey beeraha horumarintu haystaa sharci oo dhammaystiranna wuu haystaa madaxweyne waxaan ku leenahay arrinkaa wax ka qabo gobolka awdal waxaan leenahay mas-uuliyiinteeda
barasaabka u sareeyo taliya qaybeedka u sareeyo niman baa doonaya inay miskiinka yar ay xayntaabka ka saaraan oo yiraahdaan waa jaamacadda ayaan ku darsanayna warshaataasi ma shaqeynaysa madaxweyne sharcigaas hadduu shaqeyn waayo shantaa shaqeyn madaxweyne sida u dhaqsaa badan leh waxaan ka codsanaynaa sida u dhaqsaa badan leh weliba sida u dhaqsaa badan leh hal la soo gaaro weliba barasaabka gobolka ugu horeeyo sida u dhaqsaa badan leh u tago meesha hadduu tagi waayo beekiyo yaxbad baa shaqeyn wasalaamu calaykum.